wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cusmaan Jaamac Aadan iyo xubnihii safarkiisa ku helinayay ee maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceyrigaabo ayaa saaka kormeeray xarunta dhismaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga waxana kormeerkiisa wasiirka ku weelinayay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobol kadib kormeerkaasi markii uu soo dhamaadayna waxa warbaahinta qaarkeed la hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo faahfaahin ka bixiyay muddadii ay ku sugnayeen magaalada Ceyrigaabo iyo wixii uu qabsomay saddexdii maalmood ee u dambeeyay gobolkaan ku sugnayn safarkayguna waxaan buu ahaa inuu wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cusmaan Jaamac Aadan lagu hoggaaminayay xubnaha ay ka ahaayeen gaasma waxa dibuuteyeen Maxamed Saleeban iyo gudoonka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo bahda warbaahinta ee waxaan ku leeyahay muxuu ahaa wasaaraddu safar iyo gudoonka waxbarashada gobolka Sanaag wuxuu ahaa xogaal noqoshada xaaladda gobolka Sanaag meelo badan oo aynu waxaan kuri ka wada qayb galay baa jirta lugteenna nimka u dambeysay waxaan joognay xarunta waxbarashada gobolka Sanaag oo runtii wasiirku u soo maray meeshoo dhismaheedu raagay waxaan kuri sidii uu ilaa u sii marin lahaa u sii arki lahaa xogaal ugu noqon lahaa kabacdina waxaan kuri wax looga qaban lahaa Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Star TV Ceyrigaabo.